أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السنين كسو دواد ورك في النماء أعلن سيدي ميديا فضلاً هدنو قو عصوبتاي سبسكرايب ساركم بيالك فرودا وراركي قدن بي وفي النماء اسنين وقدن بينتي مدى كوردنا يالو سمي مدح وينه وقت يسد ماذي يسيد وكلا بارلمانكا حال كمقدشة أو أدو عكيران عاوة عيدما بدن أيا ميلك استلغة أركيا عيدما هو بيسن سيدا غاركا أتوبرن أيا وحال الشيغ يا غرونك إني جوغان عيدما دي سادق جون سيكستباها آتي مدحوينه وقتي سادا ماضي واسنا سيدك دقاه أسو دوويي مدد كورور سيغاسي غلاها شعبكي بارلمانك سوماليا أيا مدد لبسان أهي كوكوردية مدد حيلاتكي هاي أذها دولاد فيدرالك كدب عد بحين أي أخادين أرنتاسي كورنت مدد حيلاتك أيا الله شيغي إني habga antaag ahay ugu codeeyeen ilaa 149 xilliban oo ka qayb galay kulankii maanta kuwaasi oo ka doodayay sharci gaar ah oo jiheynaya doorashooyinka heer federaal sharciga la sheegay inuu ansixiyo golaha shacabka wuxuu ka kooban yahay ilaa 9 qodob oo qeexaya sida loo hirgelinayo doorashada gudoonka ayaa ku dooday in sharcigaani uu waafaqsan yahay qodobka 47 ee dastuurka oo siinaya golaha shacabka soo saarida shuruuc gaar ah oo quseeyo nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada sidoo kale gudoonka ayaa soo saarida sharciga u cuskaday qodobka 64 1-72 ee faraya doorasho qof iyo cod ahi mid toos ahi iyo mid qarsoodi ahi qodobka 5-aad iyo 8-aad ee sharciga ayaa si toos ahi muddo kordhin u siinaya hay'adaha dawladda ee hadda jira qodobka 5-aad ayaa sida tan u qoran gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka waxa awood loo siinaya qodobada doorashada toos ahi qarsoodi ahi oo madax banaan muddo aan ka badnayn 2 sano oo ka bilaabanaya marka uu madaxweynaha uu saxiixo qodobkaasi ayaa loo cuskaday in farmaajo loogu daro waqti 2 sano ahi baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kale gudoonka ayaa faray in xilgaarsiinta inay gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka ugu dambeeyso arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal isla markaasina gacan buuxda lagu siiyo meel marinta waajibaadkooda dastuuriga ahay sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya sharcigan cusub ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyay uu taagnaa shaki ku aadan in baarlamaanka Soomaaliya uu soo saari doono nidaam doorasho oo ka duwan midkii ay isku fahmi waayeen maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa waxaa dib u dhac ku keenay kadib markii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir uu diiday in maanta la furo inkastoo markii dambe xilka laga qaaday arrintiina sidii loo hirgeliyay xaalka Muqdisho oo caawa Ahmed aad u kacsan dhinaca kale isla war degdeg ah farmaajo oo war ka soo saaray muddo kordhinta uu sameeyay golaha shacabka soona hambalyeeyay kursiga caawa farmaajo 2 sano ayuu ku sii fadhi doonaa Soomaaliya iyo mucaaradka maxaa xal u ah madaxweynaha muddo xilliyeedkiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay muddo kordhinta uu baarlamaanka sheegay inuu sameeyay hay'adaha dawladda oo ah 2 sano ahay qoraal ka soo baxay filo Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumadda ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharciga ay ansixiyeen golaha shacabka oo dalka u jiheynaya doorasho toos ahi dibna ugu soo celinaya shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda dastuuriga ahi ee ku aadan in ay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada iyo masiirka qaranka farmaajo ayaa sidoo kale sheegay inuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dhexda u xirtaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen waxa uu ugu yeeray fursadda taariikhiga ah ugana qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadda ee dalka farmaajo caawa aad ayuu u faraxsan yahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maantana 2 sano loogu daray farmaajo sidoo kale ayaa ugu mahad celiya saaxiibada Soomaaliya ee dalalka la garabka taagan sidii loo sii xoojin lahaa hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka oo marxalad kala duwan soo maray hase yeeshee wuxuu uga digay faragelin toos ahi madaxweynaha ayaa adkeeyay in hay'adaha dawladda oo ka duulaya dastuurka dalka waajibaadka qaranka ee ay wakiilka ka yihiin curfiga diblomaasiga iyo mabaadiida caalamiga ahi in aysan aqbalayn faragelinta shisheeye ee arrimaha masiiriga ahi oo ay ugu horeyso doorashooyinka dalka oo ah arrimo ay u madax bannaan yihiin shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo haddii aan dhinaca kale eegno ciidamo aad u fara badan ayaa caawa meel kasta maraya xaalka magaalada Muqdisho waa washwash guryaha ayaa lagu wada juraa waxaa la leeyahay ciidamo ka amar qaata Saadax John oo ilaa garoonka joogo 5-20 Cabdibile oo aad u hubaysan ayaa aagaasi ku sugan ayaa la leeyahay xaaladda siyaasadda aad ayay u cakiran tahay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu joogaa Owdhigle saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la jiro taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odowa
dalka Soomaaliya waxaa macquul ahay mar hadii laga soo horjeesto in gibi ahaanba muddo kordhinta loo diido farmaajo iyo kursi jaceylkiisa in dalka Soomaaliya ay god dheer ku dhacayaan. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Dugga musharaxiinta mucaaradka oo mar dhow shir jaraa'id qabtay isla markaasina u hanjabay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo. Sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib loo furay ciidamadii hore u ilaalin jiray ee Saadaq John ayaa gabi ahaanba laga qaaday. Waxaa sidoo kale la sheegay in iminka ay fadhiyaan. Khayre ayaa afka soo furta una hanjabay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo. Waxa uu yiri horey ayaa ugu dignay maanta xaalka sida uu marayo. Saadaq John waxa uu yiri dastuurka iyo umadda Soomaaliyeed ayuu badbaadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay, Sheekh Shariif ayaa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsam ayaa hadlay. Gabi ahaanba waa ay digayaan, waxay ka digayaan dagaal sokeeye. Farmaajo waxaa la yiri waa isqarxinayaa, wuxuuna isku dhiibay in muddo kordhin uu samaysto dalkane ha burburo ama yuu soo burburin. Aan ku horreeya Xasan Cali Khayre oo dhagta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday isla markaasina doonaya damac guracan oo dalka burbur u horseedi karo. Xasan Cali Khayre ayaa yiri maanta waxay maraysaan ciidamada Soomaaliyeed inay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Dariiqa uu dalkan ku wado god buu ku wadaa ee ha laga qabto aan iska qabanna, ayuu yiri. Taliya Saadaq John ha lagu tusaale qaato sidii u diiday muddo kororsi iyo awood aan jirin oo la sheeganayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaad kacdaan, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday amarkiisa ma shaqayn karo, waayo xaq uma lahan inuu amar bixiyo, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarada Soomaaliyeed ayuu u baaqay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, taasoo uula jeeda reer Muqdisho inay iska qabtaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday iyo damaciisa guracan. Dalka meel xun ayuu ku wadaa, taasi ayaa ah mid cad, isla markaasina hooyooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin damaca madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka Soomaaliya ayaa aad ugu sii dartay. Meeshii ugu xumee taariikhda ayay maraysaa. Baarlamaanki waa ay fadhiyaan, Saadaq John awooddii waa lagala wareegay, hase ahaatee ciidamo aad u fara badan oo daabacsan ayuu hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri horey ayaan ugu dignay farmaajo waxa uu samaynayaa wax kasta oo dagaal sokeeye lagu aadayo. Waxa uu qasbayaa qof kasta inuu qorigiisa soo qaato si uu isaga celiyo. Nin naxaya ma ahan, nin dalka u turaya ma ahan, dastuurkii waa uu jibiyey, maantana hawshan ayuu wadaa. Saadaq John waa uu ka soo baxay, ayuu yiri. Taliyaasha kale ee iminka la magacaabay ama kuwa ku jirug ciidamada qaranka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa sida Saadaq John oo kale inay sameeyaan, isla markaasina dastuurka u hoggaamsamaan, shacabka Soomaaliyeedna ka badbaadiyaan in dalka uu dib u laabto. Dhinaca kale, waxaa goor dhoweyd furmay kulankii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib maanta markii la joojiyey, hase ahaatee goor dhoweyd ayaa la furay. Fariin kale oo duhurnimadii loo diray xildhibaanada ayaa loogu sheegay inuu jiro kulankii weynaa ee golaha shacabka, kaa oo loogu doodayo mooshin ku saabsan doorashada dalka. Hadda ayaa kulan ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, lama oga xaalka sida uu noqon doono. Musharaxiinta mucaaradka waa ay soo hanjabeen, ciidamada booliiska ayaa laga saaray xarunta baarlamaanka, waxaana la wareegay ciidanka ilaalada shacabka oo nabad sugid ahi. Qorshaha waxa uu ahaa in saaka 9 subaxnimo uu kulanka furmo, balse waxaa baajiyey taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadaq John oo ku dhawaaqay inuu kulankaasi joojiyey. Xildhibaano dhowr ahi ayaa xaadiray, lama oga tirada rasmiga ahi iyo in uu kooramka buuxsaday. Hase ahaatee iminka ayay u fadhiyaan. Fadlan nala joog oo isha ku hay calansida media wararkii ugu dambeeyey. Wararka waa teltel, siyaasi kasta ayaa soo hanjabaya damaca madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday waa uu shaqaynayaa. Taliyihii goordhow la magacaabay ee Farxaan Qaroole ayaa qadka teleefoonka waxaa ugu jiro Fahad Yaasiin iyo farmaajo, isla markaasina amraya in uu ammaanka baarlamaanka ilaaliyo si ay dantooda ugu gaaraan. Xaalka Soomaaliya waa washwash.